هذا إثيوبيا هي صوماليا أو مربع مركز كذا بيسا حركة سكوس الشرارس إثيوبيا وحاجة تي إن أي كجرتو أباب العيدان كاسو أي كجا هرتجيسو إذا بنا مصر أي كوسو وجهان سنة كندمات كيسا دلكا صوماليا سو كلا وحاجة صوب بدك تي كان ثالة ده تدل ديرله كواس أو أي شيء تي إن أي كرك بيسو حدودها أي صوماليا لليهين madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo gaaray dalka Jiinaha halkaas oo kaga qayb galayo shir Afrikaa Jiinaha halka oo furmahaya waxay wada kulmeen madaxweynaha dalka Eritrea Afwerki halkaasna siyaasadda geeska Afrika ayay ka wada hadleen dagaalka laga cabsii qabo in uu dhaxmaro Soomaaliya iyo Ethiopia أي مربع من كده واحد مدة إنه سيح وجي سنة إتوب بيانا وحش شقتي إنا عيدا مادي أو بنا أي غبكي أو عسر سنة أو ضلال كلا دون أي كهنيسو إن أي كسي قل قل هيان لين عائية سومالي قد بلاس يقوى كلا أي كسي قل طنا وقال كنا ربي غدو إدمو صاحب كي جوني أي إيش السومري أو نوجا ورابي دون جوني سلو أدو أبدا ما صدق إثيوبيا هنجبادي فرا بدن بي هودا مرين سا شري وحا شيقتي ان عيدمد ديال غرو اوو دنبي اي كو جيران هوبو اسيرانا و سو بندقتي بل اكو رين حالده هيدا ان هورتا إثيوبيا ان مالمر سو دافاي ديال غرو اي كو جيران كيد ماركي اي مقلين سومالي مصر اي دورتوس ميليتري كسمين دون غدا سوماليا حالدو اس بدشي إثيوبيا اسلامانت و خي سو بندقته هوب عسريا oo loo yaqaan M20 ga plastikada M20 loo yaqaan ay soo bandhigeen waxaana sheegay in dagaal diyaar u yihiin hadda wax ka dambeeyo ciidamadoodan ay tigi doonaan xadka ay la wadaagaan Soomaali gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida dhanka ay Soomaali kala wadaagto halkaas waxa dareemaysa marka diyaar garow ciidan oo aad u fara badan inuu jiro saldhigi goday ayaa markaas ay diyaarada la keenay dhulka hoostiisa meel oo lagu xaroodo dadku ku dhuuman karaan ayaa la sameeyay oo gantaalada lagu dhuuman karo waxyaabaha soo dhana waa meelo hore u shaqayn jiray laakiin dib ayaa loo dayactiray Ethiopia waxa ugu talaga shaqada gal inay ku qaado Soomaaliya marka waxa la sidii kara xaaladda hadda socota mid taalan ma ahayn in diyaar garow ugu dambeeyay Ethiopia ay ku jirtaa hubka soo bandhigaysana waxay kaga hortagaysaa dhowr tuska Soomaaliya iyo Masar ay sameyn doonaan dhawaan gudaha Soomaaliya ka dhici doona mahadow marka Ethiopia iyo Soomaaliya is farsaarayaan shaqo la'aan waa midaasi aan adduunkan waxa way inta badan waxa umulaysa inuu bomboolinayo dagaalka Soomaaliya iyo Ethiopia ka soo socdo weliba wadamada carabta ayaa aad u qad qaaday waxa leeyihiin een gabi ahaanba yaa quwad badan een military intee leeyihiin saanadooda military diyaaradooda intee la tahay maraakiibta dagaalku waa intee waxyaabo fara badan ee markaas ka hadlayaan marka Masar iyo Ethiopia misal Masar iyo Ethiopia iyo Soomaaliya awoodooda isku qiimeynaya marka xaaladu ma sahlano een waxaan u maleysaa wadamadan een carabta intooda badan ina dagaalka doonayaan inuu sii socdo ama dagaal inuu dhaco inuu ku faraxsan yahay umaraysa sababtu waxay tahay Soomaaliya waxa la rabaa in shidaal laga qodo shidaalkaas laga qodo ayna dawladda Turkiga ayaa wado inay rabto inay qodo wadamada carabta waxay diideen Soomaaliya in laga qodo shidaal qorshaha halka ee Ethiopia wax soo riixay waxa kamid ah Imaaraadka iyo Qatar iyo wadamada kale Saudiya kamid yihiin dhamaantood shidaal ayay dhoofiyaan waxaana diideen in shidaalka ayagu ay dhoofiyaan ina soo qalaan ku dhici doonto hadii Soomaaliya markaasi shidaalka ee markaasi u soo wareego dhanka ee Soomaaliya weli waxa xaalad ay adduunka shidaalku u gurguuraa aan wadamada hada geeska Afrika ku yaal ayuu shidaalku u soo guuraya sida hada wadamadan qaliijka kale waxa uu ka guuri doonaa 2030 afartanka markii la gaaro shidaalku ugu badan Soomaaliya yeelan doonto marka mustaqbalka waxay ka hortagayaan in Soomaaliya hada shidaal qod laga sameeyo si ay dagaal u gasho in qodida hada ee Turkiga ay sameeyaan ay u fashilanto waxay qayb ka qaadanayaan dagaal Soomaaliya iyo Ethiopia dhaxmar oo Masar inay halkaas ku dhex gasho si xaaladu isula kacdo kidibna la yiraahdo warshadaha lama qodi karo xaaladu adkaatay laba sano xashir maxmuudna dagaal lagu dhameystay maada qorshahaas ay wadaan wadamada carabta Ethiopia dhaqaalaha u badan ayay ku bixinayaan dareemay gooniyo dadka shacabka Soomaaliyeed ama dadka aqoon yahaniinta markay siyaasadda ka hadlayaan waxa la leeyahay Soomaaliya si kastoo ay u tabariir tahay hadda dalka Ethiopia dagaal inay la gasho ma suuragalayso waxa la leeyahay Soomaaliya dhanba Ethiopia kiba qaatay dagaalkii 77 dhaxmaray Soomaaliya Ethiopia waxaan ognahay deegaanka Soomaalida wuxuu la jiray Soomaali weyn Soomaaliland Soomaali weyn bay la jirtay koonfur galbeed oo hadda shaqada laga qabo iyagana qayb yahay Ethiopian baan nahayna iyagana niman koonfurta ay Soomaali caadi ahaayeen intaas oo dhanba dagaalka ayay ku jireen laakiin haddii deegaanka Soomaalida lagu soo dhaxmaro
سومالي لان عند قال كجليجن إثيوبيا كيسكو ديبن الغصر أحمر كونفور قلبنا الغصر أحمر سومالي من دجال من كرتا يلا يا دجال مر سومالي دجال متيوي ما هذا حدود كدجال ده بلايس إثيوبيا سومالي مكلا سارس عدي أي عربتين دليسا سوبت حدود كمان كسوت اللابتوب أنا ود مالها كونفور قلبنا كمل ماشي دجال كوب اللابن كرا هدي عيد ما سومالي يسكو فرسارن ولا وضخها هذا عرفت يعني حدوده هذا كذا المملكة السجناء يقله وديدني توبي ولا تقالهم سيدات كافر قال بدو قله دقال كمشي وقصب بالعوان كرا هذا مشي ودقال كبل العوانه ويقحدون مشي وقحين اللي سويديو أمريكا إن الله تقالهم دنا كينيس سبتو سومالي إيطوبيا نخونسا كو دور دقان كجوجنا هذا لا ما تقالهم إنه أيه النفط كود والله استاي كو كرا سومالي حرت أيه نلقو درسون دنا أمريكا سومالي ما يلبي جوجتو إنه تقالهم إنسان يعني إنسان هاي oo aanu wala dhowran doonin Soomaali la garacayna Soomaali ka dhowran doon ayaan aniga aaminsanahay midowga waxa leeyahay waxa rabtaa in ay iskaga dhigto oodofeeda ugu horeysa ama derbida marka hore la soo jabinayo ciidamada deegaanka Soomaalida oo la diyaar gareeyay in ka badan ee askar ku dhaw 18,000 oo askari Soomaaliya ee hoggaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida iyo taliyaha ciidanka deegaanka Soomaalida new booliska waxay dhahayn waxaan difaacaynaa dalkanaga Itoobiya ayay leeyihiin ciidamada ugu badnaana ee waa diyaar bay leeyihiin Itoobiyana hub casri ah siinaysa waxaa laga rabaa bal leeyahay in Soomaalida laga hurgeeyo arrinka balse waa rabta haddii Soomaalida la isku diro oo dagaal markaasi la dhaa Soomaali Soomaaliya is dagaasho de Soomaalidu waa fashil meesa dhammaan bay ka fashil meen haddii la dowlad degan tahay iyo haddii Soomaali gudaha tahayba Soomaalida isku jabtay isku dhamaato ay noqonaysa Itoobiyaan oo sida ay rabtaba oo qorsheeda inta badan oo yaan hada Tigray ayaa noqotay isku dirtay oo isku dayday way u soconaysay ama xaalada dad baa isku daydayna kala gado ee maxar dhex iskoorkeento oo soconaysay marka Itoobiya waa qorsheeyay goor uu yaqaanay dadkii ay iskoorkeento hadana waxa qorsheeynaysa in Soomaali iskoorkeento haddii Soomaali iskoore maado dagaalka Soomaali lagu xoreeyna culayskiisu waa badanahay ee dhibaatooyinka ayaan imaan doonto sababtoo ah Soomaali Soomaali lagu horgeeyay oo isku dhamaan karaan la moogiyo waxna dijaab ma leh Itoobiya marka xarata marka labada Soomaali isku dhamaato kuwa dowlad deegaanka iyo kuwa Soomaali gudaha joog isku dhamaadaan in ayagu marka ka dib ay wadanka qabsadaan qorshahaasna waa qorshe halis ah ee Soomaalidu waxaan ka macnaa uga digaya in dhexdooda la isku adeegsado haddii koonfur galbeed ahaaleed haddii dowlad deegaanka ahaaleed in Soomaali kale walaal loo horkeeno dhulka la qaadan rabo iyo badda la qaadan rabana oo loo dagaalamayno dhulkoodii waay hadda Soomaali way iska dhaafi kartaa Itoobiya badda ha qaadato seelac lugaha qaadato Soomaalana degan ayda rabto u yarato way dhigi kartaa laakiin waxa laga cararaa Itoobiya haddii seelac lugaha qaadato kuwa kalena ku soo darsanaysa uu dambeyn xilad anaga dhulkaan lahayn ba marka horeba marka sababta loo dagaalamayo waxa way waa xornimo iyo wanaag Soomaalida haddii marka liira Soomaaliya Soomaali lagu diraya oo Soomaali Itoobiya la soo safato halka fashil ayaa ka imaanayo wax loo dagaalay qadiidan meesha isku dhimanaya gooni aad u mahadsan tahay aan aadno bal dhinaca iyo dalka Shiinaha ee Xasan Sheekh Maxamuud halkaas ayuu ku sugan yahay oo madaxda Afrika loogu yeeray oo shir ku qaadanaya ayaga nimanka Shiinaha Xasan Sheekh Maxamuud halka waxa isku arkeen dalka Eritrea madaxweynaheeda lagu magacaabo Afarqi halka way ka wada hadleen maxay isla gaareen oo xog ah oo laga hayaa een horta een afwarki iyo dhinkii Xasan Maxamuud waxay ku shiray shirka waxay ka qayb galayaan een ka dhacay Beijing wadamada Afrika iyo dalka China taasna waxa way mar sanadkii mar ay u dhacaa ama sanadkii laba mar ayaa laga yaabaa inuu dhaco een shirkaasna waxa lagu hadlay xagga horumarinta iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga China isay wala yeelan wadamada Afrika taas ayaa mar walba laga hadlaa in dhamaan dadka een haddii isdiidan ama Ethiopia ha ahaato ama Eritrea ha ahaato ama Somalia ha ahaato ama Masar dhamaan ku sugan yihiin dalka maxalli ilaahda ay China marka waxa si gooni u wada kulmo gargaar yeeshay madaxweynaha afwarki iyo ninka la yiraahdo Xasan Sheekh Maxamuud ayagoo laba mar saddex mar oo kala duwan kulmay waliba dhowr mar isla socda ayagoo isla socda la is arkay oo marka laga wada hadlay xaaladda sida noqon karto Itoobiya damaceeda dagaalka soo wado saanada military sida la seekaashan laa tababarka ciidamada military sida ciidamada hadda ay u tababaran dhaqso soo dirleen waxyaabo fara badan ayaa markaasi la iska kaashaday wili Itoobiya hadduu xal sheegay in military waxa sheegay ilaa 15,000 oo ciidan Soomaalida inay tababar u furtay oo 6 bilood la soo dhaafay u socday marka ciidamada sida loo soo dejin lahaa hadii lacag loo baahdo ayaa laga wada hadlay waxa kale laga wada sida la iska kaashan laa badda sida loo difaaci lahaa sababta Itoobiya damaceedu waxa loo jeedaa hadda Djibouti ayaa la xulay bad siinayso in halkan ayay ka sheegi rabtaa hadda waxay u kala sheegi rabtaa in Djibouti Itoobiya iyo Soomaaliya u kala sheegi rabtaa badaasan siinayna hal ogaado
اللي ترى نبضه وكورت بدو حيت هذا ما لسيه كره يوتيوبيان بض أنا قدر سنة الله هدي يوتيوبيا لسيه ده قال يعني كحنا مركا وحياة بض نسمع هذا قال أنت أسا كم ده إن ساند من ترسيل ساك عشان لها إن بض سعد لو دفع لها يأد وود هلا ما هذا هذا وين ده وضيع أنت سأكون سجوجين حالته وجود مبي لا تسك يوتيوبيا فرجلتها وود الصومالي عين الشكتي إن أي سكوت يعرف هيان تجعل سنة كان لما كيسة هذه إحدى من مصر قدها أسوق لنا صومالي.